بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ونبض آخر تقييمها بزني هود النقد أو نيوكوس الرواد ورور حي تلك يا عالم كأنتي سكال النقص وقاري وحلقنا كل عندك النقص وجود بالنوم قال يا ركبة يا عالم جاسم لي ستي في ستي سمعت هذا هرقيسة هدي الله ودلا سامحنا وركا واحد لسه عاد سين دوانا نبي عبد الساق أحمد عبد الكرم تقعد بضو وركا نيدنا هنا كود وجود الكرران وحكم ذا تلسكا بوليسكا يدرد فدر على كيس سومالي يا وركا صار يصدق حوالينا ولود لي تجمع الطين اللي مقالد مقدشو gudoomiyaha halka sare ee baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya waxa uu sharci darro ku tilmaamay hanaanka loo dhisay gudiga garsoorka ee Soomaaliya xisbiga mucaaradka ee wadanina waxa magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay xilliga ay qabanayaan shirweynaha shirka golaha dhexe ee xisbigaasi sidoo kale gudoomiyaha xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haye ee kulmiye ayaa isaguna waxa uu qaabilay lix murashax oo qayb ka noqon doona murashaxiinta ka sharaxan xisbiga kulmiye dhinaca kale ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa isaguna maanta magacaabay guddi farsamo oo ka shaqeyn doonta shirka ay isugu tagi doonaan madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada madaxweyne hore ee dalka Mareykanka wuxuu ka badbaaday dacwad ka dhanaa inaan mar dambe u tartamin kursiga ugu sarreeya dalkaasi akhaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay kuwaas waa qodobada wararka idin haynaa kooban haatan oo diyaar garoobay qodobadaas iyo kuwa kale faahfaahsan